شلون هالك واحد على الدورش لو ترتبي قدوميها قل وكيل هذا واي كنت ترتبي يعني عبد الرحمن محاط اللي الله يجيب باش محاط فرح أرنتها يلا واحد ترتبي ده اللي ما نضو يجوا نحس بنا هين واحد كلا هين أي يجوا فكر كود مسني ولا بوح عقلي وزي ما نوكل عضين أرنتها سو واحد يكون علي شلون واحد عاي دمبي كرايم بدع دمبي وين بدع dambi weyn ayaa dhacay tiradii oo 1900 cod oo helay Cabdiraxmaan Maxamed Taliyale oo aanu hayno markhaatiyadeedii oo aanu hayno iyada fakta figarisa oo la tirinayo madaxa ka loo tirinayo oo la haya wax laala wixii muuqaal ahaa ee nool goluhu ma aha sidii hore goluhu wuxuu leeyahay qalabkiisa ayaa waxa jira in dambi toos ah oo la galay dambi sharci sharci ayaa la galay muhiimaddu ma aha iyadoo uu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Taliyale guddoomiyaha xaqa loo doortay ee golahan oo aanu aaminsanahay kuna taageersanahay haddana maxaa jira waa in la helaa dembigan cidda gasha lagu qaada haddii maalin walba cid dembiye korka laga marmarana adeer qaranku wuu ku dubayaa tan waxay horseed u tahay hadday ka gardhaqsan weydo xukuumadda waxay horseed u tahay inaanay taweyn ka gardhaqsanin wax lagu geli karo doorashada weyn lagu sii karana ma aha waxaan kala ka hadlayaa xukuumadu beesha bahaas sol iyo sanag beesha waxay siisay guddoomiyaha baa loo qorsheen xukuumad iyo gol ahaan iyo shacab ahaan way loo qorsheen iyadoo sidaa loo qorsheeyay xukuumadu waxay bilowday inay iska horkeeyo beelihii gobol gaad gala ee ku tartamayay kursiga kuwii kulmiyay iska horkeeyay oo maanta laba kaca ee isla beesha gudeeda waxay haddii loo gartay in goluhu si xalaal ah ay ugu kala baxaan oo laga daayay faragelinta marka hore number 1 oo goluhu ay ku kala baxaan nimankaa maadeerka ay golaha kala baxaan may sameen xukuumaddu iyadoo wixeedii la soo baxday way kala qaybisay wayna faragelisay khaladka shalay taagnaa una ka xogayay sameeyayna ka gaban maayo anigu ina ka xogayay baa sameeyay dambigiisa uu leeyahay cadayntiina uu leeyahay oo loo haya walaal baan looga hadhay maxkamad ima yahay maalin walba waxa doorasho xisbigaan qabto inta dawladda haysata waxa uu horstay dawladda hoose ilaahay baa ina badbaadiyo wad ugu yidhi tadabiyada tadabaatan ka xilliban hadii ay xukuumaddaas ka gar qaadan waydo ta kala ka gar qaadan mise wixii laga yeelay ayaa diyaar loo yahay iminkana waxaan ku soo gabagabaynayaa wixii meesha ka dhacay guddoomiyihii horta xaq ahaa oo Cabdiraxmaan Maxamed Taliyale dembigii meesha ka dhacay ciddiilana waa laga maarmaan in wax laga qabto xukuumadduna waa inay ka garnaqsataa wax cad weeye waxaanu haynaa fakta figures weeye.